aad baan u faraxsanahay waxaan awood u helay inaan lacagti iskuulka bixiyo si ay waxbarashadeeda u sii wadato anaka waa ku faraxsanahay inay aad iskuulku noqoto dib waxaad xasuusnaataan inay u baahan tahay buugaag qalimaan badanaana saaxiibadeed ayaa buugaagta ka soo deynsataa hal mar ma awoodi waxaas oo dhan waan dadaalayaa intaan karo codsiga saaxiibadeeda way caawin karaan in muddo haddaadan awoodin ajab u gad waxaan u iibin karaa hal buug akhris buugadaha kalena si tartiibaan ugu gadaayaan hooyo aniga waxaan u baahanahay kabo cusub kuwa aan hore u weysto way gogo-een lugaha waa i xanuunaan hadda kabahaaga ayaad iskaga aadi kartaa waan arkayaa waxaan qaban karo dadaalkaa same haniyad jabin waxaa ogaataan inay u baahan tahay kabo iyo dhar iskuul waad ku mahadsan tahay waanadaada waa inaan haddadan tagaa waxaan aad ugu faraxsanahay maadaama ajagu suuka dib ugu celisaan waxaan aad u jeclay inaadan niyo jabin aadna go'aan lahaatid fadlan haddaad su'aal qabto aad i weydiin kartaa waan kaga jawaabaa waad ku mahadsan tahay imaanshadaada see tahay akech akech see tahay soo gal hayaay akech kan waa dharkaagii arooska alla aad buu u qurux badan yahay maalinkaaga arooska way timaaday aad baan u faraxsanahay eese dareemaysaa cabsi akech ha welwelin wax walba way hagaagi doonaan aniga tan oo kale waan soo maray waxaas ha ka cabsanin waxaan ku rajo dheeraa inaan waxbarashadayda sii wataa kadibna aan guursadaa naaga badan baa soo noolaadeen waxbarasho la'aan anigoo kale laakiin hooy adi ma ku faraxsan tahay adiga ma ku faraxsan tahay inaadna iskuul bogin ma ku faraxsani laakiin haddaan helahay fursad sidaan rabay haddaba shaqo badan waan qabtaa aabbahaaga dukaanka ka caabiyaa hooy sidaas oo kale miyaa rabtaa inaan noqdo oo aan guursado aniga oo aanan ku qanacsaneyn waxaan kaloo u baahanahay tiishka musqulaha iyo saliidda cuntada lagu kariyo assalaamu calaykum waan fiicanahay soo dhowow mama jok see tahay mama akech aragti wanaagsan xaalada ka waran waan fiicanahay inaad garo doonto kal hore iigu dambaysay aragtidaada hambal iyo dukaankaaga cusub waa mahadsan tahay sidaa u jeedid waxaan oo dhan waa guulaha ajoog markay heshay shaqada ugu horeysay sidee tahay hooyadeed akeej fiican sannadyaal badan kuman arag sidee tahay saaxiibtada akeej akeej way fiican tahay maadaama aad joogtiin akeej soo booqda waxay u baahan tahay saaxiib oo waa qasab inaan soo booqda iyada akeej waxaad ahayd saaxiibteeda qaaliga ahayd sidaa u jeeda dukaanka maxaan kaa caawin karnaa haa adeeg waan u baahnahay laakiin lacag igu filan ma haysto laakiin deema igu sii kartaa haa dabcan maxaad u baahan tahay aan arag waxaan kaa caawin karo cusbo buur alaabahan u keen yaa labadiina sii qurux badanaad u labisan tihiin ajok ma shaqaynaysaa haa shaqaan hele maama ajok maa sidaas baa dukaanka u soo buuxsatay waxaan ku faanaa gabadhayda ajok waxay iga caawisay ganacsigayga waxay isoo gaday alaab dhaqaale ahaanna way iga caawisay waxaan rajay lahay akech inay waxbarajeed sii wadato sidaan faqiir uma noqdeen weli hadda maanan daahin waxaa jiraan dad iskoolkaada iyagoo haysta caruur yaa xaqiiqdii waxaas ma dhacdaa waxaa jiraan iskuullo loogu talagalay dadka waaweynka oon iskuulka hore u aadin ilama aha inay fikrad fiican u tahay akech akech cunug bay haysataa taas fudeed uma naqo doonto waan isku dayaynaa inaan wada hadalno waxay dhahdaan aan arkaynaa haa taas waa talo wanaagsan waxaana haysata dhaqaale xumo ninkeeda hataa ganacsigiis ma kala socdo ankuwindiye meherkeedii ka waran lacagtaa ka hesheen mina dhaqaale gashan miya way adag tahay badankeed waxaa loo qaweeyey qabiilka annagana wax yar baa noo soo haray maan gurigaada wadan imaanno aan ugu wada hadalno akech iyo ninkeeda anaan u sheegi inay ogolaato aad baa gurignagu soo dhoweynaynaa waxaan jeclaa inay fikraddaas soo dhoweeyaan ayna ka heli doonaan
وأقلن تأينا إسكو دينو وين إنا إسكو إيمانا صح حافظ بانسي آذا سانقضا أكريو ها قدار تادي وي في عند إنا نكو أركو هاي واد ما تسنت هاي ما تسند لكن سيدي حاس كيغا إسكولكو قلابان إستا يا إلما هاي نايو قصب إن إسكولكو قلاباتو عنوغ سي هاي إلا قلبتي كدبنا شقضا سي آد كدب وانا عنوغ أيادي سوديبتا أنت أكيش إسكولكو كسولا وانيسو لكن وحان نقو إيغو قسليان دادكا ما داما آن نخون هايو هايو وحاجرا إسكولا دادوا وانا دمان وادادوا وان بادن كودان عرور أيليهن هايو ما كولتا هاي فكرد واناكسن ها وانكو تاقير سانا هاي وحان أركي ما مادا أجوك وحيليد هاي فائيدو إنا قبدا وحلا بارو وحافعنا لهذي إنا مرهوري تاسا ميلا هاي إذنك محالي ذهن إنا إقرستن إهن حادر والو قرصة ذي وانا كفر أحسن نهي مع دام آته شي نين آت نين كو وناجيو كونا ترتاريو حادي واح برشا يشو وحي عاوين دونتا عرورتك لي وحاد عاوين نادهل دونتا مركا دقودت تاسي وارون محايي لي أذيقون بيكوسيقو دونان حتى هدا دقودت صح وان اسكو دايايا لكن إلا ماها بقال أهان إنان عاوين دونا حدو حان هايا سدح ريال وحاسكي غوري إيو أكيج إيو إلمك اللو بدن وقودين آيو ها وارون واسكو داينا ما داما عنا هاي قوس كيدا سيدا آن او آوين لهين سيكاستا باي أهاتي أكيج واقوار أخل بدن وحانا آمنسان إن الددال كو سمين دون تحبر شديدا تاسي وحقيق ها تاسح واي وحان أكسونا إن أكيج سيفي عن سمين إيسو وهاتكم هاتسنتهين دي رجالين تاع استيسان آد باو غو فرحسان هاي إنام فرصد وحبار الشاهلي وحان رجين لها إنا يتانو كلا إسو ماري لهيت كل هورو حدا وحان أهان لها أجوك أو كلاق وحان عاوين لها دادكايغا وحان آمن سان هاي إنا يسان وحبو ولي إغالو من ما في عانتا يا كيج هاي واكو سلامي كيج ما في عانتا هاي سيت هاي وأنا أقول لك أنا أقول لك أنا أقول لك داود هدي آت که هشی مقال کن گابن فلان رکومه چنل ک سیادو هشو وربیحنا هکلی مهسنت